waan ku faraxsanahay mar kale inaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo martida book fair-ka. Waa madal runtii qofka jecel urinta iyo inuu wacyigiisa koriyo madashii ugu saxsanayd ee uu iman lahaa weeye. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan buugga daba qabsado dadka waaye aragaa ee dhinacyada kala duwan ee nolosha aqoonta iyo xirfadda iyo waaye aragnimada u leh, inaan wax ka barto, la sheekaysto, aragtidooda nolosha fahmo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waan xanaan isleeyahay waa meelaha ugu mudan ee qof damacsan inuu meel fog gaadhaa uu sahayda ka qaadan karo. Waa meel si aad u qurux badan loo soo gaasimay. Teatarka maanta lagu qabtay maalmihii hore way ka xiiso badan tahay. Si aad moodaa barnaamijyadii inay barnaamijyadii hore uga sii fiican yihiin. Buugta buugaagta hore way ka badan yihiin. Qoraayaasha qoraayaasha hore way ka badan yihiin. Waxaan isleeyahay markaan akhristayaasha Soomaalida aad ay u kordhaan iyo qoraayaasha Soomaalida. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa intaan in ka sii badnay inay noqoto. Kheyr aan rajaynayaa. Halkan waxaa u imay in aan soo bandhigo buuggayga Geeltoosiye oo ah buugga ugu horreeya aan qoro. Dadkii iga caawiyeyna halkanaan ka dhex arkay Adeer Saciid Jaamac Xuseen Gacmuudi, sawiradiisa oo halkan ku yaalla, sharaf ayay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo carwada bandhig buugaadyada Muqdisho oo muddo badan aan kor kala socday. Laakiin maanta aan fursad u helay inaan ka mid ahaado dadka wax soo bandhiganaya. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad maaragtay aan ula dhacay oo ii cajibiyey in caruurta da'da yar ay leeyihiin meel u gaar ah, ay lahaayeen shalay maanta ilaa biri maaragtay wax ku sawirayeen, ay qayb uga ahaayeen bandhig buugeedka carwadatan ee Muqdisho Book Fair, taas oo sameynaysa maanta caruurta naftirkeeda inay iska dhex arki karaan. Marka sharaf ayay ii ahayd. Aniga kii koowaad aan ka soo qaybgalo waaye, waayo uubaale waxaan ku leeyahay kayd buugaag aan ku leeyahay. Marka qaybta af Soomaaliga aan rabaa inaan badiyo si maarata mxuu ahaa asxaabta ii timaada maarata ee u helaan buugaag af Soomaali ku qoran. Maanta qaar aan iibsaday, aan u iibsanaya inaan kaydkayga badsado. Waxaa ka mid a taariikhda Mowge, Allaha u naxariisto. Waxaa ku jira buug ku saabsan taariikhda Lixle oo gurigiisa aan hormaro, marxuumka Allaha u naxariisto. Waxaa ku jira suugaan oo soo qoray maxaa idaajaa mire oo ku jiro. Marka buugaagta, marka qalinleyda maahe akhristayaashaan ku jira aniga. Aniga wax buug ma qoro, waa jeclahay inaan buug qoro laakiin ma qori karin. Inaan qoraan damcay laakiin waa ka gaabiyay. Haddana waxaa ii roonayd maarata maxaa inaan ka soo qayb galo anoo qora ah oo qalinla ah, laakiin waxaan ka soo qayb galo hadda anoo akhriya ah. Marka akhristayaasha Soomaalidu way soo badanayaan. Waxaan ku maaratay dhiirigelinayaa dadka wax akhriya inay buugaga af Soomaaliga aad u akhriyaan. Waxaan kala darmayaa saaxiibkii Xujaale inuu mar dambe gafin maxaa lahay buuggan oo kale maxaa lahay bandhigan uusan marnaba gafin. Haddii kale telefoonka laga xadaa Nairobi soo joogo. Marka dadka saaxiib la ah qalinka yay ka maqnaan in bandhig kasto, haddaa Baris lagu dhigaayo ama lagu dhigaayo Nairobi ama Jamaica lagu dhigaayo, buug caafimaad waaye saaxiibyaal. Yaa maskaxda ku bislaanayso. Yaa qoraayaashii arkaysaa qoray buuggi aniga hadda shalay sheego buuggeeda ma gadanin. Meeshaan degana ay u keentay weliba iyadoo ii saxiixday. Yaa cala Amerikana saasaa maad rajeyraa inuu sameeyo. Inkastoo buuggiisa aan haysto laakiin mid kale uu saxiixay waa qaadan lahay. Asxaabteeda marka waxaan ku buurinayaa qoridda buugaga. Dadkii qoray aad ay u mahadsan yihiin, maskaxdooda tuujiyey. Kuwa akhrisanayana waxaan u malaynayaa inay u xiisi doonaan inay buugaag kale la sii qoro oo maarata maxaa la badiyo tayada maskaxda maarata maxaa dhalinyarada iyo waayeelka labadaba.